ciidamada ammaanka ah ee dowladda federaalka ayaa wali waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaan howlgallo ballaaran oo qayb ka ah xaqiijinta amniga caasimadda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyadoona ciidamada ammaanka ay caawa gacanta ku soo dhigeen hubkii ugu badnaa abid ee lagu qariyay guri ku yaala Muqdisho. Hubkan oo lagu qarinayo guri ku yaala xaafadda Tarabunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ku jiray noocyo ka mid ah dharka ciidanka hub kale oo ay ku jiraan qaraxyo iyo rasaasad oo farabadan. ciidamada ammaanka ayaana ka soo saaray hubkan iyo agab kale oo lagu qarinayo gurigaasi waxaana ay warbaahinta dowladda ay soo bandhigtay sawirada hubkaasi la qabtay iyo muuqaaladooda. waxaa ilaa iyo hadda ciidamadii fuliyay howlgalkani ay sidoo kale gacanta ku dhigeen laba eedeysan oo loo haysto arrinkaasi kuwaas oo lagu eedeeyay inay sidoo kale kooxda Al-Shabaab ka tirsan yihiin. sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo lagu daba joogo kuwaasi oo hadda baxsad ah sida ay saraakiisha ciidamada ammaanka u sheegeen warbaahinta dowladda. isla maanta gelinkii dambe ayay ahayd markii ay ciidanka sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ay gacanta ku soo dhigeen hub culus oo ay ku jiraan qaraxyo iyo gaadiid. howlgalkaasi oo ahaa mid qorshaysan oo ciidanka NISA ay ka fuliyeen gudaha suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo ka agdhow ayaa waxaa lagu soo qabtay laba xubin oo shabaab ah oo ka mid ah darawalkii wada gaarigaasi hubka lagu qabtay. walxahan ayay kooxda Al-Shabaab doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ahaana ay isugu jiraan bambaanooyinka gacanta lagu tuuro qoryo waaweyn iyo rasaas aad u tiro badan. hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ayaa ku guuleystay in ay fashiliyaan hub iyo saanad ciidan oo Al-Shabaab ay Muqdisho soo geliyeen iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan dekedda Muqdisho iyo garoonka aadan cadde lagu qabtay saanad ciidan oo kooxda Al-Shabaab loo waday sida dowladdu ay sheegtay. magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo culus oo amni xaqiijin ah kuwaasi oo deganaanshii ay ku dareemeen reer Muqdisho maadaama ay yaraadeen falalkii amni darada sida weerarada qaraxyada ah, dilalka, iyo falalka kale ee amni darada ah. ogeysiis ma ogtahay macaamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami Ohel? waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiyado qaaliya iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa 3 telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guuleysatana si toos loogu wareejinayo. shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami Ohel: 1. waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2. macaamiil, waxaad tartan ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3. uga shubo iidahab xidig 104 gees ama iidahab reseller xidig 304 gees. barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20 May 2023. macaamiil, ballantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami Ohel. macaamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama S23 Ultra, hadba midkii aad ku guuleysato oo aad nasiib u yeelato.